halkani waa TSTV telefishanka Soomaalida oo aad kala socon doontaan barnaamijyo fara badan tiyo tuula tiirane fahiru toosta oo tiiteeda u yar tuulan tabta burta tarku meedho oo taleefo kuuba tahin ma ku tamtay tashigeedii tacliin raadso ka tagmeshan oo tahriiba tigid gooso tamashleena turki aadba tiyo taagan goobta reena hadal toos oo tilmaamay caynka ay tahay ma ku tuuray horta toosan indha toosha dhexda taagan iska taagan aan yar taabto meegu tiidi tiyo qeylin hoogay tuuga tuuka weela uu tuujay litigayo fertan tomo leeyle tigsi aan turri qaar ka taagay mantar xilin meena tooga watana sul dabtan yeelay tala fiican oo tuuraale u tixeyay galo tuushka tibu qaado aada tiktok kale mariya tuurana tuslaabta hey TSTV telefishanka umada soomaaliyeed war hal soo raacoy abyaab halkani waa TSTV telefishanka soomaalida oo aad kala socon doontaan barnaamijyo fara badan oo kala gidisan oo idin raali gelin doora nooc kasta waa yihiin suugaan riwaayado iyo qaar kale oo fara badan bal si cusho wanaagsan ku bixi ku iibso ku kaysaabka dahab balaas habka ugu casirsan ee aad ku maamulan karto dhaqaalahaaga